assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan badaawadayaashaanu jecellahayow meel kastii oo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo waxaad ku soo dhowaataan warkii fiidnimo idinka imanaya xarunta telefishinka star uu ku leeyahay magaalada hargeysa waxaan idin warami doontaa haddii rabi raalli ka noqdo anigoo nishaad farxaan caliya qodobada wararka caalamka habeennimadani caawa aan idin hayna daawadayaal waxaa ka mid a xukuumadda somalilan ayaa mar kale ka hadashay shirkad maalgashi oo laga diiwaangeliyey dalka isotaga imaaraadka carabta wasiirka arrimaha gudaha somalilan iyo maayarka caasimadda hargeysa ayaa waxay ka qayb galeen howlgal lagu bannaynayay suuqa gobonimo wasiirka biyaha somalilan iyo maareyaha wakaaladda ayaa waxay kormeereen mashruuca biyo ballaadhinta iyo biyoqaybinta magaalada hargeysa maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha magaalada hargeysa ayaa warbaahinta uga waramay mashruucii xunba weyne ee la sheegay inuu istaagay xukuumadda somalilan ayaa waxay dah furtay tartanka ciyaaraha orodka kala duwan iyo goorta la bilaabayo daawadayaal sidoo kale waxaan warbixin idinka diyaarinay maalinta jacaylka halka ay ka timi iyo culimo ka mid ah reer somalilan oo ka digay in la xuso maalintaas booliiska koonfur afrika ayaa waxay u dhaceen guriga mid ka mid a siyaasiyiinta u dhow madaxweynaha dalkaasi daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorgaroon leh qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayga fiidnimo balse inta ka horeysa qadar xaysiisa